Guddiga doorashooyinka Puntland ayaa waxay doorteen guddoon cusub, iyadoona sidoo kale guddiga ay ku hoolan yihiin dardargelinta hawsha loo igmaday. Sucaad Cabdicasiis ayaa warbixin warkaan la xiriirtay inoo haysa. Guddiga ku meel gaarka ah ee doorashooyinka Puntland ayaa magaalada Garoowe ku doortay guddoomiye ku xigeen iyo afhayeen cusub oo kala hagi doona guddiga doorashooyinka Puntland. Guddiga doorashooyinka ku meel gaarka ah guddoomiye u doortay Guuleed Saalax Barre oo hore wasiir uga soo noqday Puntland. Guddiga ayaa sidoo kale guddoomiye ku xigeen u doortay Jaamac Xirsi oo ka mid ahaa xubnaha guddiga doorashooyinka ku meel gaarka ah ee uu dhowaan magacaabay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Dani. Afhayeenka guddiga ayaa loo doortay saxafi hore Cabdinuur Sheekh Maxamed Isxaaq oo isna ka mid ahaa guddiga uu dhowaan magacaabay madaxweyne Dani. Guddigan ayaa markii la magacaabay khilaaf ka dhexdhaliyay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Dani iyo ku-xigeen Axmed Cilmi Cusmaan Karaash oo wada shaqeynayay muddo ka yar 8 bilood. Sucaad Cabdicasiis Daahir, Kalsan TV, Muqdisho.